بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن تاريخ دريد أو دورك حلقة أنو كدقني أما مركا لانك تيك توك الله يغفر أفرتني أفر حلقة قاريسي dhanka youtube kana dhowr iyo soddon ay taamo koy soddon ay taam filaya waa 10 sano aanu bixinay taariib iyo taariikh iyo taariib laga soo bilaabo 1988kii ilaa 1989kii oo aan Soomaali ku soo noqday si rasmi ah. Halkaa waxaan ku soo gabagabowday 10 sano oo hardana oo cilmi barasho ah oo la oran karo aqoon kororsi practically ah rafaad iyo dhib badan ku jiro, faa'iido badan ay ku jirtay oo aan ugu talagalay dadku inay la wadaagaan, dad badan ay ku dabcan wax ka faa'iideen. Waxaan ku soo laabtay waddankii, halkan waxaa ku dhammaatay 10 sano ama barnaamijkii aan u bixinay taariikh iyo tahriib. Waxaan bilaabi doonaa insha allahu tacaala dood iyo dacwo mid aan u bixinay haddana oo dadku iga codsaday anaga xabsiyadii baa iga qorshaysnayd. Dood iyo dacwo aan doodo badan ama Yurub ama Afrika ama Soomaaliya aan ku galnay, dood cilmiyeed diineed ah oo aan isleeyahay laftigeeda faa'iida laga helaya. Insha allahu tacaala waxaan umahadnaqayaa bacd allahi subxaanahu watacaala. Awal mara horta waxaan umahadnaqayaa Allah, allihii mar walba i ilaalinaya i xafiday naftayda iyo cirdigayga iyo sharaftayda anoo nin da'yar ah oo dhex makhuurtay badweyn caalamkii dhex galay, haddana i badbaadiyey. Shirqoollo badan iga badbaadiyey bani aadan ay sameeyeen, goodoon xagga dhaqaalaha ah oo ciriiri aan galay iga badbaadiyey, sida kii Qaahira ama Salzburg markii nala xiray oo kharashku naga go'ay. Xabsiyo iga badbaadiyey sida xabsigii Chumba Kaila ee Lusaka ama kii kale ee Garissa Prison. Allahaasaan mahadinayaa subxaanahu watacaala intaana iigu daray inaan wax badan ka arkay caalamkii aan ka daboolnayn. Dad badan la soo dhaqmay, midab kalasale, luqado kala duwan iyo midabo kala duwan iyo dabeecado kala duwan iyo diimo kala duwan leh. Anoo alxamdulilah haddana intaas sii xambaarsan manhajkii ama diintii aan u nasab sheeganaya islaamka ahayd, maalinbana wax ii sii kordhayeen faham ama ufuq cilmi ay sii baxayay ilaa markii dambe aan jaamacad galay oo wax badan aan sii faa'iiday. Laakiin bini aadamku intuu nool yahay waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa arday, inta uu nool yahayba waa arday. Marka weli ardaynimadii kama dhammaan. 1988 wixii ka dambeeyey adigu Muqdisho aan joogay, kadibna 1999kii waxaan aaday gobollada dhexe oo markaa isu furmay wadooyinkii. Hooyaday baan ku soo booqday magaalada Caabudwaaq. Safarka laftigiisa wuxuu leeyahay xikmadiisa, waan ka warrami doonaa. Caabudwaaq iyo tegitaankaygii iyo dadkii meesha aan kula kulmay iyo xaalkii aan kala kulmay oo ka warrami doonaa. Baabka dacwada iyo waxayna soo galaysaa iyo dooda. Doodu midna waa baatil oo dee midii Ilaahay diiday, Rasuulkuna diiday in masaa'il laga doodo oo muslimiintu ku kala fogaadaan. Laakiin midda Allah sharciyey waxa weeye midda Ilaahay ka waramay oo uu yiri wajaadulhum billati hi axsan, yacni sida ugu wanaagsan ula dood. Doodaas waxay keenaysaa mar haddii cilmi loo bandhigo, kitaab iyo sunna loo celiyo, iyo fahamkii saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, in lala soo baxayo dhuuxa ku jira rasmiga ah amase yacni waxa loo yaqaano cunsurka sababaya, cunsurka asalka waa islaamka oo barax tiran ayaan jeclahay. Dadka rag iyo dumar baan hadda aan ku saaxiibnay baraha bulshada oo wax badan isla soo maray. Dadba intaa ila socday safarka oo meel walba tegay ila tegayay, markaan murugooday ila murugoonay, markaan farxaan ila farxayay,
marka waa mahadsan yihiin khayr allah siiyo dadkaas oo dhan rag iyo dumarba ma koobi karo dad badan baan xasuustaa waxaan ka bilaabi doonaa doodii ka dhacday markaan imid magaalada muqdisho oo nimankii labadii garab ee salfiyiinta lagu magacaabayey ee muqdisho joogay doodii ay bilaabeen oo la kowsataba imaanshahaygii magaalada muqdisho iyo kadib markaan hooyo intaanan aadin 99 bilowgiisa inaan guursan doono lix sano kadib markii aan gabadhii hore kala tagnay iyo gabadhan dambe oon guursan doono insha allahu tacaala iyo iyadana arin faja'a nagu dhici doonta oo aanan filayn oo qadar ilaahay marmar qadarka ilaahay baa u hoggaansannahay oo waxaan dhahnaa qadar allah wamaa shaa facal intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bacd allahi caza wajal dadyowgii ii gurmaday oo aan ugu hormarinaya dadkii kigoma iigu gurmaday gabdhihii dhool haybe oo gabar dhulbahanta oo qayaada iyo basra waa gabar mareexaana markii hore waxaan magaca ku sheegay felis laakiin gadaal baa laga saxay oo cali dheera ah labadaa gabdhood waxaa weeye guntiga diishay isaga dhigeen odayaashooda waxay ku khasbeen wiilka ayarka ee musaafirka in la badbaadiyo dabcan badbaadana way ii qornayd oo ilaahay subxaanahu watacaala inay badbaadiya ay qornayd maca dalika dadka caraysnaa ee xilligaa xamaasada jirta awgeed waxaa weeye kulli waa cafiye ilaahay baana ku mahadsan oo isiiyey inaan xambaari karo inaan wax cafiyo waxaan kaloo iyadan abaal gaara u hayaa maaqaan nool yahay dadku laba warbaa laisku dhex wadaa waa inaa nuur xasan bidde cabdiraxmaan nuur xasan bidde oo 99 marka laygu xuray lusaaka weliba xabsi loo bixiyey jumba kaiila jumba kaiila micnaheedu waa ceelkii lagu dhacayey oo aan laga soo baxayn waa cumar maxamuud isagoo majeerteen cumar maxamuuda wuxuu la dhashay yaasiin nuur xasan bidde marka curfiga soomaalida la fiiriyo yaasiin nuur xasan bidde wuxuu wasiirka ahaa dowladdii uu inqilaabay jeneraal maxamed siyaad barre wasiirka maaliyadda inuu amaan rajeynayo dadkii xabsiga lagu guray 69 buu ku jiray weliba uu ku curyaamay baa la yidhahdaa xabsiga 47 in la sii daayey baan u malaynayaa isaga iyo rag kaleba marka haddii cid loo qaadayo cuqdad loo qaadayo dadkii qaadi lahaa waay laakiin waa waxaasoo dhan waxaad moodaa inay inta hilmaameen caatifadii qabiilka gadaal ka tuureen wiil marti u ahaa ay u gurmadeen weliba waxaa kaaga daran markii xabsiga layga soo saaray martiqaadka guriga laygu sameeyey aada mooddo madaxweyne yacni yimid oo martiqaad lai sameeyey aada lai soo dhaweeyey waxaa kaloo iyadana aan u ducaynayaa mahadin ee gabadhii fawziya la yidhahdaa aan filaya gabadhii raisaad ogaadeenkeeda oo uu qabay yaasiin nuur xasan bidde oo ka dhintay cabdiraxmaan baa guursaday baa laygu yiri markii dambe dumaalay dabcan iyadana waa nooshaan filaya oo dadkii aada iigu gurmaday ii garab istaagay bay ahaayeen meel adag dadkaas waa dadkii xabsiyada amase nolosheeda khatarteeda wax ka qabtay ama dad kale nolosha aan la noolaaday oon la safray baa jiro saaxiibo fara badana oo ugu horreeya yuusuf bidaar yuusuf bidaar waxa weeye waa ninkii iga soo waday daarasalaam ee jumba meesha la yidhaahdo majiamoto ila tegay ee ii gaday dhul bal inaan dahab la soo baxo soo dahab baa waxaa muqdisho uga timid haa intaasoo mitir buu ii iibiyey maalin walbana waa laga helayaa laakiin dahabka allah bixiya dhulka ha ka buuxa hadduu doona haddaan lagu qorin ma helaysid ciddiyihiiba ay baxay 4 cishaan u malaynaya 2 bilood waxay ma aqaan ayaan qoday oo maalin walba dhinacyada hareerahayga laga qaadaya yuusuf wuxuu kaloo haddana uu ku guulaystay inuu xataa kharash siiyo aan kusii safroon bujabuura ku aado oo maaragtay maasha allah waagii dambon xabsiga ka soo booday yuusuf asagaa soo qaaday gaari uu iibsado oo gaari ku dhex jiro boxbodia ayuu gudaha iisii geliyey oo tanzania keenay weliba kharashkiina noo kordhiyay marka ninkaana waa nool yahay asna waa mahadsan yahay khayr allah siiyo yuusuf bidaar wax loogu dara ma aqaan waan rewa sharmaka mareexaana waxaa kaloo iyadana aan abaal gaara u hayaa oo u ducaynayaa anoo bunjabuura ku go-doonsan lacagtiina iga dhammaatay oo koobkii shaaha ugu dambeeyey duhurkii cabay casarkii
لكن ساعة وشيفنا أنا هيسن عندنا أنا هيسن برينا ورك هذا وده هول كي وينا كجالي ملك دلني رضا أحمد صليبان هبر قدر أنت جدار قال إيه كأنا جوجشة سجاد إيه كأنا عشاد إيه كأنا جوان هو ذا إيه كأنا خير الله سيو أدنو لي هاي أدبان ودعينا عينيا وان شرف بدن بوها ودقنا اذا بدن عباده بدن واي قدام بنا وانك كليا ان كو قرصدي ان حبسي كبودي دونو ويغلا تليه موسى فيلينا نولان دونو معايا لقف والبحل كقف ملائكه ان لغا بخه ولي ويلا يابي و خيرني قرص كتورنما واتس وان كاله تلنيا مركا لكن وك ديد وك مدخ ادايغي وانا نول هاي دمش وك بخه فرناي ما جابين لكن وحلا ملائكه ما ان هلكاس لغا بدباده een waxaan kala isna aan abaal u haya ninkii odaga ahaa magaalada la yiraahdo Munich annagoo soo lugaynaanay nin saaxiibkii xalan leeyay xaladooyay in ciirsanaysay oo hadana gaajaysan cagihiina baxeen 40 km baan qoyaan ku lugaynaynay iyo buur dhaxdood oo tuulo meel aan niman afrikaan inaga soo qaadeen xoga yar naga qaatay ayaa nin madaw noo keenay wuxuu yiri walaalaha baan ku wadaa waa kan buur ninkii walaalkiinaha ninka madow waxaan ka wadaa nin afrikaan ama gaana Nigeria midkood buu ahaa gaanaha ama rajab Nigeria galbeedka afriku ahaa ninka loo keenay Uthman iyo Umar midkood buu ahaa marka waa nin isaaqa oo isaaqa bari ah oo reer gaaba ah ninkaasu dharkiina waa naga bedelay xataa wuxuu na siiyay heater bal aan lugaha ku kululeyno saliid kulul buu lugaha nooga shubay waxa weeru waa jabteen biiru waa jabteen habeenkii meeshaas aanu barinay cunto fiican waa la siiyay meel aan ku qubaysanay yaa nolosha nagu soo noqotay oran kara xaaladeena sidee ahayd inaan socon waayaan gaaray kamana socon waayeen simaha iyo saraha iyo waxaan ka socon waayay cagihi iyo qoyaanka sidee ugu socodeen iyo socks intees qabsaday aad moodo inta kor harag inuu ka dhacay oo maaragtay shabaq bay noqdeen خير الله سيدنك هذا أنا دب دم السمان نارك إن هم يمكن سوي حين ويل يربون قدرة وحنا لقي ما شانو بهني سدوك على هذا نهرموج إن هذا يقارن سيقول سدوي يقيس كيسي ودن ريه هرموج وحنا لي وحد انتبه ضد أبالي يقول شرف لوي وضد عاود هقا وتجارسا ده بعاش صاحب كيقول إن الله يجيركم معي ورشيخ أبيونيسا وجيري كومبي أولي ودوبلي أنت أسكو برانا نينكي أغو هرغي وضعين لامارو لا إسقاريو لاللوغيي إي باري واي إن وحونا الله تفاية هاي أبيونيس ولا شيء بقى هو يدي ده شيء أيا الرشيق أبيونيس بمركاس ببان أشيك وحايا رقابر لا تباني قبر الرشيق أبيونيسا وجيري كومبا أو هو يدي ده شيء اللي يرادو فاضم عبد الرحمن مرسل مركا دنعنا قرابة سان كان نغني لأن ده صاحب وده شغالين يا نهين مركب قرابة جود يسمعني ما ده يد ويحكي كلام سكول على لسان إن لقى صوته نيك أصلاً نفي عم بوها وايد قرب قبتي إن وحنا إذا أبى له هاي ده كقار أنا أبى له هرج نين بارنا وحبس جي أنا كده حد قال لي مقال ده قارسة أنا كده حفيري ويل كير كده ده أنا تاريخ ده ما هرج وتي حبس يده كتيرتي wiil yar oo mukaanba ameesha aan ku dagaalanay ninkii booranta iga dhigay gudoomiye xabsiga ninkaas wax weyn buu igalaasay maalintaas wax yar bay la ahayd wuxuu ila af Soomaaliga ma taqaana unongeex Soomaaliya ma sawaxid baan tan ku yiraahdo ninkaas ay gardaran baa Soomaaliga ma taqaana buu yiraa haa oo indian judge waa hapa buu yiraa meesha maanta laga bilaabay gudoomiye ka dadkan nooga soo waran buu yiraa dhibaato isna waana meesha ducadii qaaliga ahayd aan ku helay ilaahayna waxaan ka baryayaa بأسمائه الحسنى وبصفاته العلى إنه الدعاء نكا أضيع أي أقبله نكاس لورنجري بيديت عرب كذا وحسن الله ساره عدو أغنى الله جبي ودعاء أن كل رياضة حتى يعني أسيكم الرياضة لكن أنا حسوس مر بدنا أيه أدنى أن أغفرح إلى هنا وحنكبر أنا أقبله waxaan ayadana sidoo kale gabadhii lacagta isiisay gabadhu Maxamed Subeer baad cid ka ahayd ma aqaan ogaadeen Maxamed Subeer
lacag aana filayn intaasan la isiin karin ma moodayn ma aqaan maana bakhayl ama ogi lacag xoog leh oo lacagta Kenya ah boqol boqol ah ayay iigu keentay qolkii aan ka deganaa guriga odaga aadan hermoogi berri baad baxaysaa soo ma aan bay tirahaa tan waa kugu sagootinaynaa bay tiri markaasaan xoogaa la yaabay xaq aad nagu leedahay way tiri musaafir baata gabadha canab iyo shukri midkood inahayd baan u malaynayaa garab sharaf sabar sharaf badan bay dadka oo xijaabba aan aqoon oo garbasaar haweenku iska wataan ayaa iyadu xijaab niid qof aqoon diineed ka muuqato xaqa musaafirka taqaana ahayd waxba ay bartay waxaan kaloo isna abaal u hayaa nin murale ah oo markii hore aan dagaalanay reer Nairobi ahaa ninkii Nairobi hotelka aan la soo degay hotelka Guuleed hotel ninkaasuu markii hore waan la dagaalamay warbadnidiisa asoo iska qayilaya oo loos iyo qaad isku cunayo jornaan akhrisan aan usoo galay intagay maatay magacaa maxaa ku yidhahda yaa tahay buu bilaabay annaga kenya ba iska ilaali baa la dilaygu yiray isku fuulay quful baan dhab isku siiyay marka maxaa kaa galay baan ku yiri waxaan ahay meeshaan ka imid dantaada aqoonso okay buu yiri rallaw niyow hawshiisu iska wata sawaaxiligaasu ingiriiskaas jornaal buu akhrinaya jaraa'idku mashquulsanyay ninkii muddo kadib meel buu iga soo baxay iyadoo askari qabatay buu iga fujiyay weliba wuxuu yihi ninka anaa aqaana haddaad ka fiirsan weydaan iska jira muxuu idinku dhaca anaa ka mas-uul yiri weliba nin kalaaba igu badbaadayba anaga madaxayga maadaama anaga ay sii daayeen kii kalena sii daayeen oo askartu dadka inta qabatay lacag ku qaata ana lacag aan bixiyay iska dhaafe anayba iga wareersanayd markaas weliba markiiba intuu orday buu qaraabadii ii raadiyey oo uu ii soo helay nin indhabuur la yidhaahdo asnaad ii caawiyo tagsiilo ah mareexaan ree axmed ahaa kiiba igu raadiyay dadkii markaas adigu sheekh axmed waataan helay oo lacag fiican isaguna siiyey inkastoo sheekh axmed iga codsaday soomaaliya inaan ku noqdo ma noqon qof walba waan is aragna wuxuu yidhaha waddankaaga ku noqo laakiin inaan dahab soo taabtaan rabi dahabkii zaiir ban yareeya hor istaagay xikmadda hor istaaga ban yareeya laftigiisa waxaan ku ogaaday bujumbura bujumbura markaan tegay ee odagii kale ee isaaqa ahaa ee iga hor istaagay inaan aado zaiir labaatan sanaan ku noolaa buu yidhi intaasoo qofna waa la dilay kaa badayaa buu yidhi luqadahooda iyo qabiilkooda iyo ma qodan kartay ayaa ku dilay yidhi dahab haddaa qodato haddii markii ilaahay ban yaray waagii tusiina waraaqii waan goosanay baasaboorkii yaraa travel document waa goosanay oo inta gudubna aan tagi lahaa ka warwabiyadii bukaafo iyo kelmiya ee laisku dilayay meel kale uma eegeen waxaan daf dhihi lahaa webigii biyihiisa la dhaqayay adoon waxba helin bay kaa shakinayaan ku dilayaan buu yidhi xata adoo dahab helay maxaad moodaa makhaayad been been aan ka furto balislaab yir wax kaga hel tiina waxbaa ku waayay maanta qaxooti baan ahay buu yidhi xaas male oo ilmo male waa sidii afrika loogu baaba'ay wey hadda odaga inuu nool yahay ma aqaan xaaji markaas nin oday u ahaa dhowr iyo konton jir u eg lixdan ku dhowaada marka waana dad badan oo afrika ku weliba nin dee asagu aaluddiin aho cibaadaysto oo darooga iyo qaad iyo sigaar iyo midna anaa qoon buu ahaa laakiin qofku taariikhdu waa haraya bas meel cidlaabu isaga dhimanaya aakhirka soon reerna ka tegin waxba qaarkood inta guursadaan bay baadiya ku dhex dhammaadaan oo ilmahoodina ilmo sawaaxiliyoobay noqdaan murugada aan kusoo arkay waa bariga iyo bartamaha afrika marka xikma ilaahay ayaa ku jirtay oo odayaashaas inaan waa ka madax adeegay inaan meesha soo taabto waa rabi oo weliba markii laysoo celiyo nimanka odayaasha ay la dagaalameen yaan jiireeyay haddana burundi inaan u maraan rabi laakiin alla ma qadarin kadibna soomaaliya ka raadsaday dahab iyo waxaan oga markaan waa inay cunaabi baan aruursaday cunaabi iyo kuushiina ninba igala tegay nin aanan magaciisa sheegin oo qaraabo dhow aan nahay laba meelahaasaan kala tirsanaa asna inuu dhintay xabashi dishay baan maqlay oo la xaqiijin laakiin waa la waayay ilaa hadda dadkaasoo dhan abaal baan u hayaa xikmad baana iigu ziyaaday socodkaas faraha badan waxaa jira dad aan soomaali ahayn abaalku waa ayuu ka mid yahay ninkii odaga qaahiro joogay odagii cismat in la oran jiraan umalaynayaa wiilkiisa cabduqaadir baan aada u garanaya ninkii masriga ahaa ee yiri wiilkeyga oo kalaa tahay maanta kadib lacagna kaama rabo guriga iska deganow anigaana ila cunaysa igu asturay ilaahay igu asturay qaahira alxamdu lilah
10 شارع طيبه مهندسين حافظ اللي يراهن ان دتك اسودن ابال غارن ودا يعني ولبا وحان كلو سيغار اسنو سلاميا ما قانون نول يحيى عبد الله عرتن انا جزء كخير حنيبن ما لا يرادو غوبينغن غوبينغن وتوله كوتال غوبل كستوتغارد او يايه اي روت اسكو عنا وكام كير يايه اي روت ان كسا 10 كو قادن جيري او نيمن مالكي او ري مروكا ان اسكو براني هدانا ده باكو ديبنا ninkaas waa yimid oo gobol u degan yahay geeyo isaga ay damiintay oo Cabdullaahi Aartan aad bii la shaqeeyay dadkaas oo dhan abaal baan u hayaa oo iyo kuwa dad badan oo xasuusnayn oo macnaha laga yaabo inaan hadda hilmaansanahay ciidanka Tanzania waxa ugu sii caansan maamadii Zainab Gasafe way dhimatay la yiri oo aad ugu dooday habeenkii tareenka in la soo saaro habeen barki seexan weyday ilaa meesha tareenka magaalada Uraan bay deganayd caawo dhan ma soo guureenay caawo dhan meesha tareenka taagnay ayay wiilasheed wiilasheed waa ciida gale saaqa iyaduna wiil abti bay u ahayd ninkii taliya ciidanka ahaa taliya ku xigeenka ciidanka ahaa iyaduna aad baan ugu abaal hayaa iyadii awlaadeediiba da sharaf leh ahaayeen waxaa kaloo sidoo kale iyaduna ii gurmaday oo i daweeyay oo i baantay xadiye sheekh xaashi oo eedadeena naada jaamacadullaah ay dhashay ayuun dar salaam degan oo saacad ah sidii kala gabdhihii saacadka ah caruusha lacagta faraha badan igu siiyay waxba aanan weydiisan xagoo socotaaba yiraahdeen Zaiir baa roo igu qosleen hadda magaalada ayaa ka garanaysaa baadhan wali waxa iga fujiyay nin conductor ku leeyahay basaska inuu ii booteeyo rabay iga celiyeen afsuuxil kula hadleena canaanteen lacagtu waa ku siiyay shaqo partay nini wewe wala yiri ugu sii lacagta barare markii uu fahmay inaan garab leeyahay iyo iga haray wuxuu rabay lacag labaad inaga qaadana lacag labaad igama qaadeen af ingiriis baan la soo istaagay East Africa wala Tanzania dad English ku hadashana ajnabi baad kii waxay ku runtay Uganda dad English ku hadasho adoo muwaadin English ku hadli karta xagga laakiin luqaya taayifa waxay yiraahdaan bay isticmaalaan waa Tanzania waa Swahili qofka hadduu luqad kale ku hadlo waa foreigner waa ajnabi ajnabigana in la baartay bay qaanan dadka qaar adeesan dee wax ilaahay ka baqayay ama aqligoodu celiyo yiriye qablaha soo lacag fara badan bay seen garacsatay ahaayeen saacad bay ahaayeen iyaga magacyadooda ma aqaan meel waa laga yaabaa baraha bulshada inta ay ka fiirsaan ay siraadaan ninkii waagi 30 sano ka hor ma u maleeynaa inay xasuusan doonaan way adag tahay in la xasuusto laakiin ilaahay aniga xasuusto way igu nicmeeyay subxaanahu wa ta'ala waxaan kale oo abaal ugu hayaa odagii soo dagay marna noqday marna dee asay aan ku degay حاجي عبد هرس عبد محمد هرس ورشيخ أمر هان رشيخ على ليرة بقال أنا بابا ودقنا وواجد دمبر عن قبل يسجور سدي يويل كوا ذرك وها محمد سهل هرس دت كاسو دنت شرف لها يعني يقول وذا يا أخي أرتي هنا استجد أكلي برهاني دت بدم بس برهان برهان وأنا جا جوران كإيجي علي بتسوانا يدري مو يعني marka buug kama qorin haddana qorshaha buug inaan qoro ah iguma jirto oo waxa way waqti uma hayo haddii intaan buug u fariisto intaanaba waqti aan dadaalay oo inta aan la seexan la balan soo gudbiyo marka dadka qaar oo dad bay xasuusan doonaan sheekhu hebel bad ka tagtaa laga yaabo in la yiraahdo laakiin dadkaas aan xasuusto dhan waa abaal bay ugu leeyihiin nin kala jiro ila Shabir Hanshiya waa nin India oo Salafiya oo Daaciya oo masaajidka ninkii ii dhiibay ahaa oo gabadhiisa isiiyay inkastoo ka cudur daartay inuu nool yahay filaya waagaas dhowr iyo konton injineer wuxuu ahaa dhaqtar buu ahaa naqday uu ahaa konton iyo toddoba meelaas waa jiray waxaana laga soo wareegay hadda waa 1998 baa igu dambeysay waxaan filayaa 1998 waxaa laga joogaa 26 sano haddii ilaahay cimri siiyo noolaan karaa oo 80 iyo xoogaa bu jiri karaa haddii kalena ilaahay waa oofsaday dabcan allahu naxariista haduu dhintay in dadaal badan buu ahaa oo ahlu taqwa ahlu khayra aadna manhajka tawxiidka ugu adag oo isagoo keligiisa istaagay is adkeeyey markii dambena dad helay diintii la faafiya gabadhiisii maryama ee xaniifana mar dabcan isoo bandhigay laakiin anoo fiirinay laba arrimood
deegaanka aan koonfur afrika degayo oo soomaaliya adigoo kale u dhammaanaysaan. iyo midda labaad oo ah deeyaan wax u bartay dacwadan yaan u bartay xaggee geynaya kayga burburay inaan la aada iga goonayd waana la dhex fadhiyaa wixii aan soo bartay ha yaraadaan ha badnaadaane xamar oo isgubaysa oo rafaadsan oo isceyrsanaysaan la soo dhex galay waana ku faraxsanaa weliba aada baan ugu farxay markaan soo galay waddankaygii laakiin weli dhibaataysan oo wax yaroon waxba ahayn lagugu dilayo xabad iguma dhicin tacshiirad aniga gaara la igu furay oo xamar gudaheeda intaas maleeshiyada isceyrsanaysa ma jirin xabad guud oo deenta la yidhaha laba beelood baa isku dhacood wada gabanaysaan daqiiqada kadibna waa layska socon doono waxaa arkaysa dadkii oo dambiilood ma bilaabatay waa la gaban maca arigaa gabanaya marka dambe si loo tababartay bakaara kadibna wax yar kadib waa la kala soconaya hadha waad maqlaysa mid baa xagga yaal ama mid baa lasii wadaa lasii balaqbalaqsiinaya waa nolosha waxa iska ahayd very rough kadibna dacwadii iyo howlihii dacwada iyo mashquulkii dacwadaan galay intaas waa mahadnaqii iyo xusuustii iyo taariikhdii guudan soo maray mid cusub baa ii bilaabanaysa oo xagga dacwada iyo rafaadka dacwada ku saabsan oo dabadana gadaal ku wadata xabsiyo bal xabad ku wadata meelaha qaar xabad laygu dhuftay dadka qaar ma oga in xabad laygu dhaawacay dacwada darteed waxaasoo dhan waan wada tegi doonaa iyo 99-kii hal wax yar kadibba anoo guursan doona laakiin laftigeediina guurkaasna bal wuxuu ku dhammaada arki doonaa dhammaantiin waxaa idin leeyahay jazaakum allahu khayran dadka nala taxan dadba waxay iga codsadeen mar haddaan tan dhammayso waxaad gashaa wixii dagaaladii soomaaliya ka dhacay nooga waran marka dagaalada soomaaliya ka dhacaan uma joogin badanaa wararka waan maqlayay waxa goobjooga loo yahay baana fiican in laga waramo oo 8 sano 19-kii ilaa 8-kii waddanka waa ka maqnaa hal mar baan soo galay waana ka baxay 9-kii bay ahayd maxay 8-kii bay ahayd marka wax badan kama ogaan karo laakiin dee wararka raadiyaha sidii looga wada maqlayay ana uga maqlayay beeluhuna isu laayeen afur waxaan ka waday 8-kii baan ka baxay 9-kii baan hadana kusoo noqday kadibna wax yar baan joogay 2-3 bilood badan waa ka baxay waddanka marka wax badan kama ogaan karo wixii waddanka ka dhacayay cafwan marka tan kale ee aniga aan goobjooga u ahaa ee dacwada ku saabsan iyo doodaha ayaan garana dad badan baa laga yaabaa in iska taariikh keliya daneynayaan oo aanay daneynan doodahan laftigooda iyo kadib xabsiyadii aan la kulmay oo waddankayga gudihiisa xabsiyada ku saabsanaa ma aha waddanka dibaddiisa xabsiyada waddanka gudihiisa oo ama xagga xarakada ku saabsan shabaab intii shabaab jiray weeye ama xagga dowladda ku saabsan laga soo bilaabo dowladdii farmaajo iyo middan xasan sheekh oo dhowr goor la xiray iyo wixiin xabsiyada kula kulmay oo laftigeeda waayo aragnima iga ziyaaday insha allahu tacaala hataa intaanaan u gudbinna waxaan rabaa midii kooban oo dood iyo dacwo aan u bixiyey oo dadka hore iga codsaday baadariyaal iyo dad ahlo shirkiyo badan aan la dooday iyo waxaasoo dhan ayaa ku jira waxaana ku jira kale qaybtan kale guurkaygaa ku jira insha allahu tacaala iyo wixii aan kala kulmay qudhiisa marka halka aynoo joogo intaan waa hordhac aan ugu talagalay beyska dambe oon bilaabi doono wixii aan kala kulmi doono marka yacni dadkaasoo dhan dadkii wixii aan halmaamay waxaan ka codsanayaa inay ii cudur daaraan bashar baan ahay gabadhii madaxa iga dhaqday oo kale oo dhool haybe la dhalatay oo dhiiggii madaxayga maalintii ka fufujinaysa xinjirada laftigeeda waa waxa weeye way nooshahay waana uga abaal baan uga hayaa iyo dheeraad dhammaan dadkaasoo dhan waxaan leeyahay kheyr allah idin siiyo anagana kuwii kuwaana qaata allah naga dhigo badbaadada ilaahay baana mahad oo dhan iska leh waxaan kusoo koobayaa nin walba qadarkii alla ugu talagalay buu marayaa geeska afrika waa dhulkaan u dhalanay ilaahay nagu beeray in hadafkaygu wuxuu yahay ilaahay loogu hogaansamo baatilkuna dhammaado hadafkayga ugu weyn marka lasoo uruuriyo waa in baatil la waayo ilaahay loogu hogaansamo geeska afrika cid walboona dulmisan aanu iska dhicino annagoo soomaali oo diinta ilaahay u hogaansamo muslimiin ah waliba
إلهي أنت قادنا أمر كيسا كهو قان سنو عيد حكو لي بكرت مالي إلهي بأولاها إن ينصركم الله فلا غالب لكم هذه إلهي إذن هي ليو عيد إذن كانت كان سملا مركا وأهدافت أصيلك وانليها إن دمان أرؤر دينتي لقد قي يا قبائل كان قبيل قبيل أمد يسكوبا بأيسو يا عاطفة بعض الكائي الشرك ودمان دمان والسويم هذا لا إله إلا الله محمد رسول الله يا مقعي إلهي أبحيه هو سماكم المسلمين من قبل هو سماكم المسلمين إله المسلمين بن أبحيه أر يا جماعة قبر لقوي دين ماي قيامها أر كاه لقوي دين ماي لكن دين هذا قبر لقوي دين إياه من ربك وما دينك وسؤال الأباد ومن نبيك والنبي عليه الصلاة والسلام دين تلقوا الدين يا مركة أرمة أو عقيدة هذا إسلامك أفضل بو إسكافير مركة وعلى هرتيز أن ها أقولين ولين أن ديننا إن المجع أرر لبحه مجع أرر نكوها والقلو معسكر مجع إسوا صورة قال وأنا وتجدونا أنا معسكر سمير اللي هذا خالد بن الوليد أو مجال عروت يكسماي المها يرك عيدك توجدك عليه لكن أرر ما هين أروح على إلى هذا مقلي منر ما يسنبه إن لقاه وأن توبنا وأن ربي لها والسوي ماذا أصل كي وحنا ماشي لقاه صاروا خرافات الشرك نورك سبده سيصصب ماله ووحي لبربرين لها والنبي يقول الله تعالى من إلى هنا أمرين لبربرين ولكن تاس أنكو سو كوبيا وحي أن خلدي نفط ذكاء هذين وحي أن صحي وأن أصيبنا إلهي بأي وافجي إلهي بأنا أسكالي مهدي سبحانه وتعالى وإن سلام يا دمان خيرت الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جزاكم الله خيرا.